ku horeeyo dadka dhibaatada ku dhacday dad muslimiina baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, dadka dhib weyn baa ku dhacay. 60 qof baa la hayaa inta dhimatay, weli tirakoob rasmiyana lama hayo. Dad buuraha ku go'doonsan baa jira, beerahoodii way waayeen, hantidoodiina way waayeen. Ninkii wax tari karaya ha taro, kaa waxba tari karayna ha u duceeyo, ka aan u ducaynayna carabkaaga ha ka nabadgalaan baan leenahay. Taas waa taa qodobka xagga khilaafka. Khilaafka waa waxa noocyuu leeyahay, mid diiniyaa jira, mid siyaasiyaa jira, mid qabaliyaa jira, dhuwayn noocyo badan yihiin khilaafaadka bulshooyinka ama dalalka dhexmara. Khilaafkan maanta Soomaaliya iyo Puntland u dhexeeya waa mid siyaasiya. Dowlad baynu dooranay, shacabku dowlad buu doortay, dowladda waa inaanu ka dambayno. Ragga ka soo horeeya dowladda ee afayeenka isaga dhigaya inay afayeenu noqdaan doonaya, war dowladdu afayeen bay leedahay. Dowladduna kaalinteedii ha qaadato, ha ka dambeeyaan oo dhammaantiina ka dambeyno dowladda baan leenahay. Taasina waa taa arrinka la leeyahay, la doonayo in qabiil loo rogo. Ganacsato badan baa jirta oo reer Soomaalilana oo Puntland ka shaqaysata, dahabshiil baa ka mid a. Tuulo wal ama tuulo kasta oo ku taala waxa weeyaan Puntland xafiis buu ku leeyahay. Waxaa jira dad reer Puntland oo xawaarada ku leh Soomaalilan baa jira, hudheello waaweyn oo iminka Hargeysa laga dhisaa jira. Sidaasi waa sidaynu rabno. Marka ganacsiga iyo waxbarashada iyaan la siyaasadaynin, dadku ha kala xoogsadaan. Arrinka camuud haddaanu imaado, camuud munashiibiya maa hadde dowlad hoose oo kaadhka dhalashada lagu bixiyo maaha. Waa iska soo horjeedaan jaamacadda iyo munashiibiyada. Munashiibiyada dadkaa loo abtiriyaa in magaalada uu ku dhashay baa la eegaa, lama siiyo kaadhka dhalashada dadka kale ee aan magaalada u dhalan. Waxbarashadana gaal iyo muslim ciddii buuxinaysa shuruudaha jaamacaddu ay leedahay way u furan tahay Soomaali marka laga tago. Marka waxaan leenahay dadka ragga ku galgalanaya ee jaamacadaha yaan la siyaasadeyn, jaamacadaha yaan la siyaasadeyn baan leenahay. Dhibtuna halkay taalla yaan laga sii turkin baan leenahay. Mucaawinada la siinaya dadkaasi waxay u baahan yihiin in aad loo caawiyo, ayay u baahan yihiin. Dhib aan weligeed waddanka Soomaaliya ama geeska Afrika aan ka dhicin ayaa ka dhacday. Soomaaliland iska dardaayo, soomaalidii weyneyd ba waxaan qabsan baa qabsaday, geeska Afrikaba waxaan ka dhicin baa qabsaday. Kolkaa wixii taageero ah ee la siinayo waxaa fiican inaana la siyaasadeyn oo aan la gelin muxuu ahaa siyaasad aan la gelin ayaa wanaagsan. Dar Ilaahayna loo bixiyaa fiican. Maalmahan waxaan ku arkayna miidiyaha iyagoo laga sheekaynayo hal milyan wax alla waxay dadkaa ka qabanaysaa u taraysaa, haba yaraatee ma jirto, habase ahaatee $10 haddii aad siisana kolley waxuubay u qaban. Laakiin lacag ay daba socoto, sadaqad ay daba socoto, mani kima doonaynaba tu aan mani daba socoto, hadal daba socoto, tashwiis daba socoto, la siyaasadaynayo oo waxa ka soo gaadhayana aad garanayso. Waxaan u malaynayaa taasi inay tashuux gelinayso, laakiin ninkii Dar Ilaahay wax u bixinayo waxay dadkaasi u baahan yihiin in la caawiyo. Dhulkeygu oo dhan ayaa asfala saafinay laga dhigo, dhinaca kale loo furaayay oo bacaadkii ugu hooseeyay baa sare loo soo qaaday oo xagga sare la keenay, xaggii sare xagga hoose la geeyey. Wax ka dhacood arki karood qiyaasi kartaa maaha. Nin siyaasi oo xafiis fadhiya wuxuu qiyaasi karaa maaha, ama koonfur ha joogo, ama galbeed ha joogo, ama meeshuu doonaba jooge, indhihiisa ninka soo arka mooyaane. Waa tii u qiriyey madaxweyne Muuse Biixi Cimrigu soo raagay, waa kii qirayey, waa kii sheegay halkay ka bilaabanto duufaanku halkuu ka bilaabmay iyo halkuu ku dhacay, waa kii sheegay. Inkastoo qaar kale ka maqlaynay inay duufaanadu ku dhaceen waddanka oo dhan koone ilaa koone, laakiin duufaanada iyo roobabka inay kala garanayne, duufaanadu waa tani asfalo saafinay ka dhigtay dhulkii oo dhan babadishay weeyey, ka kalena waa roobabkii badnaayee ay boorama ka mid tahay weeyaan. Kolkaa taasi waa taa waa qodobkii aan ka sheekaynayay ee ahaa dadka in la caawiyo iyo milyanka sheekada badan soo gashay. Qodobka kale, jaamacadda camuud haddii aan kaaga sheekeeyo, horta jaamacadda iyada camuud waa jaamacaddii ugu horreysay jaamacadaha la furay faraha badan leh iminka waddanka ka jira. Shuruudo lagu soo galay leedahay, shuruudahaasi lagu soo galaya jaamacadda camuud kama mid aha qabiil, kama mid aha reer hebel waa inuu haadaa, kama mid aha
ريجن هبل جبل هبل وين كيماتا كمان متاعها شروطه أرضي الله واقف بلاجيرها جامعة عمودنا وحق على الجيش كافريكا أرضي كسوة بحضة أوردن باكشة جبوتكو كلاجا بلابي جيتشي الله مريو إيه غير سلا مريو نيروبي لقي سو روجو إيه إثيوبيا لسوا مريو وها إيه هل كلا بورما لقي بلابي كبي ليلا مريو هرجيسة لحد مريسو إيد مريسو برعو إيد مريسو جبل فرادا بولن تقول دكتان بطلنا كوا وبيكمديه أرضي لا أوبي كمدي، ربط لنا واحد كمديين، كوا أوبي كمديان أوردقنو، كوا غير سكيم أدان أوردقنو، كوا نيروب كيم أدان أوردقنو، كوا مريكا كيم أدان أوردقنو، واحد دوني إنه أفريقيا أردنيا أنا هلكن سكوتي ما دو، واحد يراكو بنا رجلي هي حقوق هذا نين تاع عمودي، كل كاشة كذا عمود إيشيو يالكيدين، يالكيدين إيشيو، أما قفقو هذا. أما ها هذا محو ها حلوين ها هايو أما الشعب ها هذا متجعلين إن الشيء كذا عمود إشيو لقديهو لقو يو يو تمو مدوب ما شوطونا أولا مرو لكن وحني نيشي غينا أرضي ذا جامعة عمود وحي لم يتهايون ضد كان إمك بساجد بانك صوبحني ضد كي كنتو كنا يمي أشاسي إذا هايان مقرنينو آمين توبان مغليني جامعة عمودنا أمين طبعاً الله يعطيك ليهين يعطيك قبل كي مادين يسليك كي مادين أنا قد نوم حسابتنا كل كاوة حال قلت لنا يا أمورها هوصلوا لكم وأحرورها هي نسنبعي سينين سلاسان لها